wasiiraya xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka, qaybaha bulshada rayidka, iyo fanaaniin ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed xariiq ugu jirayay dib u howlgelinta taalada taariikhiga dhagaxtuur ee degmada Waabiri oo dayactir lagu sameeyay. Fanaaniinta kooxda Waabiri ayaa munaasabadda ku soo bandhigay suugaan ka hadlaysa qiimaha ay wadaniyadda leedahay. Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah shaqsiga magaca degmada Waabiri bixiyey xilligii gacankii ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida ay xoogga u saarayaan dib u soo nooleynta goobaha taariikhiga ah. Duqa magaalada waa mahadsan yahay, waxaa laga rabaa aad mas-uul ka tahay magaalada xamar oo caasimada qaranka Soomaaliya. Waa meeshii xuduudda ummadda Soomaali ku asday oo midnimada Soomaali laga aasaasay oo Soomaali ku wada jirtay. Waxaa weeye markaad xamar waa loo baahan yahay taariikhda ummadda iyo halgankeedii in la xaqiijiyo taalooyinkii iyo taariikhdeedii dib loo soo noqday. Gudoomiyaha degmada Waabiri ee gobolka Banaadir, Roode Cabdullaahi Colaad, waxay munaasabadda ka sheegtay in degmada Waabiri ay tahay degmo taariikh ku leh magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Goob kasta oo caana insha Allah tacaala annaga oo la kaashanayno taageerada buuxda ee habeen iyo maalin aan ka helno gobolka Banaadir way furmi doontaa. Waxaana tan noogu xigi doonta insha Allah tacaala SYL saan inaan iskugu imaano, shaah ku cabno, isticmaalna haduu Ilaahay yiraahdo. Degmada Waabiri waa meelaha ugu qadiimsan, ugu taariikhda weyn, masaajidka isbahaysigaa noogu yaallo, taalada dhagaxtuur SYL. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu soo celin doono astaamihii goobaha taariikhiga ee caasimadda ku yaala. Gobolka Banaadir waxa u qorsheysan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in hadii Ilaahay idmo annaga oo kaashanayna hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe in aan soo celino dhammaan taalooyinkii uu lahaa, taalooyinkii 17 gobolka Banaadir ay ku yaaleen, inaan soo celino oo aan ku dadaalno astaamihii ay lahaayeen inaan soo wada celino taalooyinka insha Allahu tacaala. Oo markii ugu horeysay sida tala wanaagsan ummadda Soomaali ugu wada siiyeen, markii ugu horeysay in la helo taalo walba midii laga dulqaaday ama laga bixiyey in lagu soo celiyo oo taaladeedii la helay insha Allahu tacaala. Taas waxay tusaale u noqonaysaa in Soomaaliya ay soo laabatay caawa dhagaxtuur in la furo oo aragtidaas fog ay Roode noo sharaxday gudoomiyahooda iyadana aan la garab galno iyo in la soo celiyo dhammaan astaamihii taalooyinka ay lahaayeen waxay horumar u tahay markhaatina noqonaysaa nabad iyo nolosha uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Islow Abuukar Ducaale ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuu ku mahadsan yahay dhalinyaro badan oo maamulkiisa kusoo daray. Sidoo kale marka habeenka la qoray ama gabdhaha loo gudoomiye uu ku dhigay dad badan isweydinayeen ay dhahayeen gabdhahan gudoomiye wuxuu u keenay, marka ma dhicin fursadna looma helin burburka kadib in la furo meeshan. Marka meeshan waxa fur waa gabar Soomaaliyeed aad iyo aad aad u mahadcelin walaashay gudoomiye Roode. Taalada dhagaxtuur ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo saameyn ku yeeshay burburkii ka dhacay dalka. Inkastoo haatan uu maamulka gobolka Banaadir ballanqaaday in uu dib u soo celin doono goobaha caanka ee burbursan oo ku yaala caasimadda. Nuur Saciid Taliil, Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.